degmada Gursum guud ahaan qabalayaasha hoostaga maalmihii uu dambeeyay waxa ka socday talaalka xoolaha noocyadiisa kala duwan. Talaalkan ayaa ujeedadiisu tahay sidii looga hortagi lahaa inay degmada ka dilaacaan xanuunada ku dhaca xoolaha, maadaama uu gobolka faafan ka mid yahay goboladii dadka doolka aad u soo degeen. Tirada xoolaha la rabo inay ka faa'iidaystaan talaalkani ayaa dhanin ka badan 65,000 oo xoolaha noocyadiisa kala duwan ah. Waxaa nooga warbixiyay Dr. Bashir Sheekh Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska xoolaha ee gobolka faafan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Dr. Bashir Sheekh Axmed, waa fogaalka xafiiska xoolaha gobolka faafan. Maanta halkan waxaan joognaa waa degmada Gursum ee gobolka faafan, taasoo markaa aan ka wadnay daaweynta xoolaha ee heer deegaan ugu talagalay dhammaan degmooyinka gobolka faafan iyo dhammaan gobollada degmooyinkeena ku kooban yahay, kilalka ku kooban yahay, taasoo markaa xafiiska xooluhu ay maaragtay uu doorkiisa maaragtay ugu jirtay in maaragtay la gaadhsiiyo daaweyn la gaadhsiiyo xoolaha ku nool dhammaan gobollada ay abaaruhu saameysay, maadaama gobolkeenana dhammaan iyo deegaankeena dhanba ay sanadkan ka dhaceen abaar ka dhaceen. Mara taa markaa waxaa laga duulaya xafiis ka duulaya qorshe u qaatay in dhammaan laga fuliyo goobahaas daaweyn looga fuliyo si markaa xoolaha tayadooda kor loogu soo qaado iyo maaragtay xanuunada dilaaci kara si markaa looga hortago. Markaa xilliga maadaama roobkii bilowday markaa inay dilaacaan xanuun ay dilaacaan buu xafiis ka hortagayaa, saa daraadeed markaa ayaa xoolaha maaratay daaweynta loo bilaabay. Markaa degmada maantaan joognaana waxaa weya degmada Gursum weyaan oo ilaa shalay ay ka socotay daaweynta xoolaha kala duwan, taasoo markaa loogu talagalay muddo 5-6 kun oo neefa in maaratay laga daaweeyo dhammaan degmada si xoolaha ku nool guud ahaan dadkii toolka ahaa ee degmada ku sugan iyo dhammaan dadkii deegaanka ahaa xoolaha dhaqatada ahaa ee degmada deganba. Ta kale markaa waxaa la yeenay loo isla qaatay markaa dhammaan in 4 nooc ee meesii xoolaha in maaratay la talaalo oo la daaweeyo, geelo kale, lo'do kale, arigo kale, dameeraha dhammaan iyagana in maaratay iyagana in la daaweeyo oo daaweyn ku filan la siiyo ayaa loogu talagalay. Markaa xafiiska heer degaan, xafiiska xoolaha heer degaan iyo xafiiska mashruucan BCB LRRB oo maaratay uu kaashanayo ayaa markaa si guud ahaan u fulinaya daaweynkan, u fulinaya dhammaan gobollada iyo degmooyinkaba ka socda, taasoo markaa dadkiina ay hadda u baahan yihiin oo maaratay maadaama xilli roobaad la galay markaa ay u baahan yihiin maaratay in maaratay ay ka faa'iidaystaan oo aad xilli maaratay wax ku soo hagaagtay ay xooluhu aad ugu baahnaayeen daawada in la daaweeyo ay ugu baahnaayeen, taasoo markaa maanta ayaa halkan aanu joognaa. Taasoo markaa xanuunada dilaaci kara ee sida maaratay external parasite oo kale waxyaalaha maaratay abaaruhu xanuunada ay keenaan oo kale in dhammaan xanuunadaas oo kale laga daaweeyo ayaa loogu talagalay. Marka si guud ahaana way u socotaa, dadkuna maaratay si fiican bay ugu riyaaqeen xilligii ku habboonayn ay ku soo hagaagtay, markaa si fiican ugu socotaa. Marka saas ayaa degmada dowladdu ay ku socotaa degmada Gursum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Cumar, madax xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada ee degmada Gursum. Maanta waxaan ku suganahay qabalaha goray oo aan ka wadnaa daawooyin la siinayo xoolaha noocyadooda kala duwan ee ku sugan qabalahan. Qorshuhu wuxuu yahay degmada si guud inaan daaweyno 65,000 wax ka badan oo xoolaha kala duwan, xanuunada kala duwan ee xooluhu ay qabaan in laga daaweeyo. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada ee dowladda deegaanka Soomaalida oo dowladan nagu soo deeqay. Runtiina shaqadan si fiican noo garab taagan oo shaqadan nala wada. Marka qorshuhu wuxuu yahay muddadaas inaan shaqada ku jiro oo waxa weyaan aan dowladaas gaarsiino qabaladyada kala duwan ee degmadan gaarsiino ayuu qorshu yahay. 65,000 oo neef ayuu qorshu yahay inaan xoolaha kala duwan aan daaweyno ayuu qorshu yahay. Waxaan magacayga saddexan koos Maxamed Muuse leeyahay. Waxaan bilownay iminka xoolaha saaka salaadiis aduu saaka 6 baan bilownay. Waxaana duray lo iyo aariba inta u dhaxaysa maqaar, osko, silfa, wax kasta iyo fitaami waan siinay. Geesta kale iyaguna waxaa dareenkooda ku aadan talaalkani nala wadaagay xoolo dhaqatadii talaalka loo fulinayay. Bashiir Maxamed Cumar, talaalka waan u baahanayn xoolaha la turqay. Aad iyo aad bay iminka dawadu ugu baahnaayeen, abaartii way ka soo doogeen, qadar roobashii unbaa yar waxyeeleeyey. Si fiican baa adhiga loo turqay, turqintaa wuu u baahnaa iyo talaalka iyo kiniinkaasba wuu u baahnaa. Annagu waxaanu ka soo dadka waxaanu ahayn xoolo dhaqatada ee reer baadiyahaanu ahayn, waxaanu ka soo barakacnay degmada la yidhaahdo Sheikoosh. Qabalaha waxaa reerku aan degannahay Gorayga ee laga xukumo degmada Bambaas, Arliga aanu iyo dadka bulshada iyo dadka deegaanka aanu sanadka u nimid si fiican baa waxna loogu qabtay. Biyo iyo baad waxbana lagama hakranin. Maamulka xafiiska xoolaha si fiican baanu ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guriganagii baa naloogu yimid, xeradanadii baa naloogu yimid, si fiican baa xoolihii naloogu daweeyey. Xoolaha aad baa loogu baahnayn, waxay xooluhu ka koobnaan adh iyo geel si fiican oo naloogu turqay, aadna loogu baahnaayn. Xooluhu tiradoodu adh iyo geel mayna badnayn, waxay ahaayeen adu geel iyo adhigu waxay islahaayeen walaayla 12.
أدو بقولك بقولو بنان حلو أدو باتسناين تلال أدو بنان إم ساكر سيف عمبر يوم تلال دمان وحنا هي مستفدق وركل أنت أفكس ومالك السي بي دقمة قرسوم.